kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku faaqidnaa xilliyadan oo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee adduunyadan ka dhacaya innagoo hadba diiradda saari doonaa kuwa ugu waaweyn ee ay warbaahinta dunidu sida weyn u hadalhayaan haddaba barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka oo iminka la sheegayo inay aad u ceebaysan tahay kadib markii sirdoonka Mareykanku ay sheegeen in Imaaraadku uu ka dambeeyey dhibaatada ka jirta Khaliijka isla markaana ay sameeyeen xatooyo internetka ay gudaha ugu galeen wakaaladda wararka ee waddanka Qatar iyagoo warar ka qoray amiirka dalka Qatar arrintan oo fajacisa ku noqotay dad badan oo isugu jira reer galbeed iyo waliba carab haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu haynaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sheekh soomaaliyeed oo ka tirsan kooxda daacish oo la sheegay inuu iminka u sharaxan yahay xilka hogaamiyaha daacish kadib markii dhowaan la sheegay inuu dhintay ama la dilay abubakar albaqdadi oo hogaaminayay kooxdaasi haddaba sheekadan waxaa wax ka qoray qaar ka mid a jaraa'idka waddankan britain oo tilmaamaya ninkan cabduqaadir muumin la yidhaaha soomaaliga ah inuu yahay nin ka tegay waddankan britain muddooyinkanna ku sugnaa gudaha dalka soomaaliya haddaba warbixin dheer oo laga qoray ayaan barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa wareegii labaad ka bixitaanka midowda yurub ee waddankan britain oo si rasmiya shalaytu mar kale u bilowday iyo wadahadallo laysku mari laayahay oo socda donald trump wiilkiisa oo isna fadeexado badan lagu soo oogay oo loo haysto inuu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan waddanka ruushka iyo garyaqaano haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa barnaamijka xilliyadan oo kale waxaa igala qayb gala injineer axmed warsame abtidoon oo jooga magaalada shifil isagoo toos barnaamijka igala qayb gala anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayaa waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka bandhigga waataa daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha waddanka waddamada khaliijka ka taagan iyo xiisadda oo marba weji cusub la imaanaysa haddaba jariidad caana oo kasoo baxda waddanka maraykanka oo la yidhaahdo washington post oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan waddankaasi ayaa shalay qortay warbixin markaasi ka yaabisay dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoonyahanaba oo dunida ku nool taasoo weji cad u furtay khilaafka khaliijka jariiradu waxay sheegtay in dowladda Imaaraadka mas-uuliyiin ka tirsan maalmo ka hor xilliga cunaqabateynta la saaray waddanka Qatar ay shireen isla markaana ay markaasi abuuramatay in la dhaco ama gudaha loo galo la jabsado bogagga internetka ay ku leedahay wakaaladda wararka ee waddanka Qatar iyadoo macluumaad aan sal iyo raad toona lahayn lagu qoray taasoo la sheegay in amiirka Qatar uu ku hadlay hadalladaasi haddaba dad badan waxay isweydiinayaan sheekadan markii ay dhacday ma sacuudiga iyo dowladaha kale Imaaraadku iyaga miyaa ku qanciyey in ay tallaabo qaadaan oo hadalkaas ku saabsan mise ujeeddo fog baa jirtay oo dalalka qaar iyaga ayaa wada abuuray qorshaha khidada lagu dhacay bogga internetka ee wakaaladda wararka ee waddanka Qatar haddaba arrintan waxaa la leeyahay waxaa laga soo xigtay in Imaaraadku ay ka dambeeyeen saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka arrintani waxay sidoo kale dhabarjab ku noqonaysaa dadaalada ay waddamada go'doomiyey Qatar ugu jireen inay caalamka ku qanciyaan Qatar inay argagixisada ku lug leedahay iyadoo iminka ay soo baxayaan warar sheegaya in waxa ka socda khaliijka oo dhan iminka ay u soo weecdeen inay mas-uuliyadeeda leeyihiin madaxda waddanka Imaaraadka Carabta haddaba waxaan jecelahay bal arrimahan inaan wax ka weydiiyo injineer axmed abtidoon oo barnaamijka igala qayb qaata abtidoon sheekadan soo korortay maxay tahay marka ugu horeysa nadaara waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba waxaan kala salaamayaa daawadayaasha qaybaha iyo qaayaha badan leh ee dunida hareereeda naga daawanaya
وانا كما سنتا سؤال هذا نصر لغضو نظارو عرقتان وحيوي عيسو ساتي جريدة The Washington Post عرين عصب كون تيرا لغرير كوبا نقطة بقوم كوردان ايو غير يوروبا واحد جتا جرائد كلي The Washington Post نظارو وجرائد كوبا عاصر مريكان كا وجرائد آدي آدوين وجرائد محا اوصوص قرى وبناك كيريا اي اببان تاني هون تاولو يهين اما هون بيهين waxaa lays weydiinaya in waxa ku kalifay imaraadka carabta sida jiraay korto uu qoray imaraadku waxay sameeyeen in waxa la jabsaday warbaahinta qadar saabu tilmaantayba warbaahinta markay la jabsadayna waxa lagu waxa la galiyay information in ayadoo la iska dhigayo amirki qadar oo leeyahay wadanka Iran waa wadan weyn oo dawladda islaamka ah oo bataqaana aad iyo aad qadarin u mudan ee Hamas da waxa weeye mataqaan ku amaanay Hamas iyo qoloyinka kale ee Lebanon ka dagaalamay Hezbollah warka ayaa meesha la galiyay warkaas hadda inay wadamada qaliiska dhawada ogaayeen in wax loogu talagalay leeyahay wali ma hadda balse warkaas wuxuu keenay isla markiiba in afar dawladood oo carbeed oo saddex qaliiska ay wadanka masarada ay xariirka u jiraan qadab warkaas wuxuu keenay in qadar cirka iyo dhulka iyo badaba laga go'doobiyo su-aasha ugu darana waxay tahay haddeetan miiska saarani maxaa ku kalifay imaraadka carabta inuu wax ka sameeyo qoraadan xaggee ka timid runtiina hore waxaaba loo ogaa nadaaro in wadanka imaraadka carabta ama qabateynta qadar lagu hayo uu asagu hormood ka ahaa eedeyno badan baa loo tirsanaya wadanka imaraadka carabta waxaa kaloo jirtay in wadanka Turkiga inqilaabkii inay la kulahayeen lagu ku eedaysnaayeen waxaa jirta in xurguf hoose oo iyaguna qadar iyo imaraadka ay jirtay balse Sacuudigu soo galay waxaan sidaa ay soo wacayeen wax weli cad ma aha nadaaro waa tahay abtidoon marka waxaa la leeyahay warkan waxaa laga soo xigtay sirdoonka Mareykanka saraakiil ka tirsan inkastoo aan magacyadooda la sheegin marka Mareykankana maalmihii la soo dhaafay waa tii heshiis uu la saxeexday qadar iyadoo go'doomintu saaran tahay oo uu leeyahay qadar waxaynu ka wada shaqayn doonaa in lala dariro argagixisada taa oo dhabarjab ku ahayd dowladahii xayiraadda saaray oo iyagu u raadinayay xayiraadooda inay taageero uga helaan Mareykanka iyo Yurub taasoo ilaah imika la leeyahay marka ma la dhihi karaa Mareykanka sheekadan mar hore ayuu ogaaday jirada unba hadda soo qortay sababta uu heshiiska ula galay qadar waxa uu ku maslaxaynayay in laga qaldan yahay bal xaqiiqatan Mareykanku waxba ku ogyahay horta Mareykanku wuxuu cayaarayaa meeshan dabal geyn siyaasad lama wajile madaxweynihii waata hogeyna wuxuu la saftay wadamada ka soo horjeeda qadar wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu la saftay uu leeyahay mataqaanaa arrintu saa maaha qadar buu u jarjeersada xaggeeda sheekaas waa sheeka dibadda la tusayo ama carabta la tusayo xaqiiqata waxa way isloog yihiin madaxweynaha iyo wasiirka saaribaha dibadda way isloog yihiin inkastoo dhowr meelood ka yidhaahdeen waa ku kala aragti duwana laakiin ma ku kala aragti duwana taas waa xaqiiqo tan labaad dadaar horta aslan horta adduunka maanta aan ku noolahay waxaa jira wax la yidhaahdo fake news oo kusoo kordha ah mataqaanaa warbaahintii oo wax wara dalada la dhex gelinayo waxaa kaloo kusoo kordhay wax la yidhahdo alternative facts xaqiiqo kale iyo post truth wax la yidhahdo siyaasad laablakac ku dhisan marka waxa weeye saddexdaa qodob aan kuu sheegaya ama saddexdaa siyaasadood ee cusubi waa waxa loo kaashaday qadar hadda in meesha xilwaha la istaajiyo Mareykankuna lug weyn buu ku leeyahay waa kaa maalaya labadoodaba qadar heshiis buu la saxeixday heshiiska heshiis baa kasii horreeyo ahaa in uu 12 diyaaradaha dagaalka ka iibinayo lacagtoodii wuu shubtay Sacuudiga sidoo kale heshiis buu la galay lacagtii waa ka shubtay marka waa sheeko runtii waadixa cid walbaana adkayso balse aan afka lagu dhufanaynin waxa uu Mareykanku meesha ka wado nadaara waa tahay hadda waxaan leeyahay arrintii waxay u muuqataa mid imaaraadka ay wixii oo dhan dusha loo saariyey
inkastoo safiirka imaaraadka ee Washington uu si kulul arintaa u beeniyay ee wasiir dowladaha arrimaha dibadda ee imaaraadka oo ingiriiska ku sugnaa shalay Chatham House su'aalo lagu weydiinayna waa beeniyay marka arintan ma laga yaabaa dowladaha isla socday ee afarta ah inay ku kala tagaan su'aal aad iyo aad u fiican weeye waa wax dhici kara sababtoo ah horta dowladahan afarta horta waa laga soo horjeesta nin barlamentarian ah oo maraykanka ah kamid a mataqaana senatarada maraykanka kamid a magaciisana la yidhaahdo Bob Croker wuxuu ka dhawaajiyo yidhi haddii argagixiso laga hadlo waxaa hooyihi aabuha sacuudiga taa waa la wadoogyo yii marka ciqaab kaliya madaxa laga saara horta waa arrin qaldan waxaa kaloo ka hadlay nin european member baarlamaanti ah oo ingiriisa oo la yidhaahdo Daniel Hannan isaguna wuxuu yidhi wax macquula maaha in wada xaajood la galo inta hore qabateyntu ay saaran tahay qarar halka waxaad aragtaa horta internationalku meel cabbay ka taagan yihiin waxaa ku soo haray ayaga gudahooda runtii mid waan ogeyno imaaraadka carabtu arrintan inay hor boodayaan markii ugu horreysa waa muuqatay sababtoa waxay soo jeedisay imaaraadka carabtu in qarar laga saaro GCC-da golaha iskaashiga mataqaanaa gacanka in laga saaray soo jeedisay waxay soo jeedisay in mataqaanaa cunaqabateyno kale la saaro oo fikirkaas waxaa iska leh imaaraadka ah shirkadaha shirkad alla shirkadii la becmushtarta qarab in laga cayriyo wadamada khaliijka marka waxay doonayaan inay qoor gooyaan sababta ay u qoor goynayaan waata runtii sabab cad maaha balse waxay u badan tahay inay tahay khilaaf qabaa'ili ah oo hoose oo mataqaanaa labada aqal ee lagaga taliyo imaaraadka iyo qarab ay isku hayaan arrintaas oo aan badanaaba kor loo soo qaadina wixii la siyaasadaynayo murugada kale ee meesha taalanadaana waxay tahay in hadda ay ururo badan oo islaam iyo cabasho ka muujinayaan in ay dhici kartaba sanadkan inaanay qaladintu xajka tegin taas oo loo arkayo runtii arrin khatarteeda leh mar haddii wixii dee ilaahay bini aadamka ku lahaa oo salaada iyo soolka iyo xajka ahaa haddii qaab siyaasadeed loo adeegsado waxay furi doontaa albaabo cusub oo islaamka ku cusub taasna qaranaanteed way yeeraysaa waxa runtiina kaloo taala inay warqad qoreen wadamada shanta ah ama afarta ah shantaba iyo wadanka Mauritania ay u qoreen ururka FIFA la yidhaahdo ee kubadda cagta organisgareeya in qarar laga joojiyo 2002 inaanay qaban kubaddii cagta arrintaas lafteedu waa dagaalkii xiise kale cusub loo sii yeelay inkastoo wararka qaar ay sheegayaan dhihin uga taqaan weli lama hubo FIFA-da ay tiri weli wadankaas dhama soo gaarin balse arrintan waa arrin iyaduna iminka miiska saaran marka xisabdu intay sidaan u kacsan tahay way adagtahay waa waan la galo abtidoon ugu dambayntii marka waxaa la leeyahay hadda markii ay soo baxday sheekadan jaridda Washington Post in imaaraadku ay arrimaha ka dambeeyeen qadar waxay sii xoojinaysaa dacwadaheeda dhinaca sharciga ah si imaaraadka ay uga qaadato magdhow badan dacwad sharciyana ay kusoo oogto maadaama ay si ula kaca u maamushay in la dhaco waddan kale informationkiisa oo ay si cad u weerartay maxaa ka dhalan kara dacwadda ay qadar waddo ilaa adduunka oo dhan ay garyaqaano waaweyn u qabsatay oo ay ka mid tahay shirkad weyn oo nin hore u ahaan jiray wasiir maraykanka uu leeyahay marka sheekadan maxay qadar ka keeni kartaa guulaha nadaaro horta sheekada waa inaad lagu kala saara waxna waa wax sharci ah waxna waa wax siyaasad ah waxa hadda karkarsan horta waa siyaasadda oo dheriga saaran oo saa u burinaysaa waa siyaasadda ilaa siyaasadda la dejiyana dacwadahanu waxaan anigu isleeyahay wax badan kama socon doona cunota arrinta siyaasadda xisada siyaasadeed meel la saaro waxaan hadda la maqlaynaa in maanta soo baxaya in madaxweynaha turkigu Erdogan oo gobolka u safrayo wuxuu tegayaana imaaraadku kuma jirto wadamada uu tegaya waxa weeye waa sacuudiga iyo kuweyt iyo qatar buu tegayaa waxaa jira xurgufta hore horu soo sheegnay ah in ay inqilaabkii Erdogan rabay in lagu rido imaaraadku lacago fara badan ku bixiyeen wuxuu isku dayi doonaa Erdogan in imaaraadka la go-doomiyo sacuudigana uu kasoo reebo imaaraadka wuu isku dayi doonaa taas waa xaqiiqo sideedana
صدح قضب أقبل لو دعوت صدح تبكي للسوق تشرودها صدح قضب أمهينا يكسر ريمة صدح قضب واحد توا تكو هذا إن قدر أيارك جهسه قر كوه يسود كده قلب كلا أنا وحوي إني فرجلي كوه يسود ما أدريش كلا قلب كصدح أنا وحوي إني متغنى صاحبتنا هوس يهوس كقل متغنى يسرق لك شو ودك إيرا صدح قضب هذا وقصو كوه مركا نداره arrimaha sharciga ah waxay wax mari karaan ama shaqayn karaan ee xogga looga arugaan karaan marka arinta siyaasadda meel la mariyo kulli waxa hadda muuqata qadar inay ayata geedkii hore ay ku guuleysatay ay tustay la taqaan caalamka in laga gardaran yahay ay tustay caalamka in waxa wax la soo dhoobay oo mataada hagaajisay tan lagu soo diyaar gareeyay ee wada kale walka ay tahay daawadayaal waxaynu ugu gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faaqidayno ee sida la socotaan muddadii ugu dambeysay waxaa is soo tarayay warar soo baxaya oo ka imanaya dhinaca Ciraaq iyo Suuriya oo sheegaya in hoggaamiyihii ISIS ama Daacish ama dowladda Islaamiga in la dilay oo weerar lagu dilay iyadoo Ruushka ay mar sii horeysay arrintaas sheegeen kadibna waxay leeyahay qaar ka mid ah warbaahinada kooxdaasi ayaa lagu qoray in hoggaamiyahaasi uu dhintay iminkana ay diyaarinayaan hoggaamiyihii bedeli lahaa inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in lagu bedelay oo uu xilka markiiba isu soo taagay nin u dhashay waddanka Tunisia oo gudaha kooxda looga yaqaano Abubakar At-Tunisi laakiin warar kale ayaa weli soo baxaya oo ay qorayaan qaar ka mid ah jaraa'idka reer galbeedka iyadoo la leeyahay weli ninka dhimashadiisa haddii ay si rasmi ah u caddaato xilka waxaa u taagan dad fara badan oo uu ku jiro nin dhalashada waddanka Britain haysta Soomaalina oo la yiraahdo Cabdiqaadir Muumin ninkaasoo hore ugu biiray kooxda Al-Shabaab kadibna madax ka noqday kooxda Daacish ee Soomaaliya isagoo ka dagaalamaya ilaa hadda sida la sheegay buuro ku yaalla gobolka Bari ee deegaanada Puntland ninkaasoo la sheegay inuu arrimaha u sharaxan yahay Cabdiqaadir Muumin ayaa warbaahinta waddankan Britain si gaar ah uga hadlayay muddadii ugu dambeysay iyadoo la soo xiganayay sirdoonka waddankan Britain oo iyagoo aad ula socda dhaqdhaqaaqa ninkaasi iyo guud ahaan kooxda dowladda Islaamiga isku magacowday waa tahay abtidoon ninkan maxay ka qorayaan warbaahinta waddankan nagaro waxa weeye jaraa'idka la yiraahdo Sunday Express ee hadlaha hadda soo baxa ayaa wuxuu qoray axaddii hadda dhaweyto maqaal aad iyo aad u dheer oo ay ku sheegayaan inuu u taagan yahay dagaalyahanka lagu magacaabay Cabdiqaadir Muumin inuu u taagan yahay hoggaanka ururka Islaamiga ee Daacish taariikhdiisa ka sheekeeyeen jaraa'idku wuxuu qorayaa sida iyagu leeyihiin Cabdiqaadir Muumin wuxuu joogay waddankan Ingiriiska ayuu sharcigiisa haystaa oo muddo degaraa wuxuu ka tagay 2010 buu ka cararay kadib markii dabagal fara badan ay ku sameeyeen nimanka MI5 taliida oo dusha ay ka ilaashay dusha kala socdeen wadaadkan la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin waxay sheegayaa jaraa'idku siduu qorayo in uu masaajidyo badan ku xiraa London iyo Manchester ba codbada fara badan jeedinayay waxay kale sheegayaan inuu la kulahaa ninka la yiraahdo Mawazi ama loo yaqaano Jihadi John mataqaana dadka biran jiray inuu mataqaana yahay raggii oo isagu rugtii aad iyo aad xagga fikirka oo wax badan ku saaxiibiyay ama fikirkoodaba uu bedelay waxay kale sheegayaan inuu la kulahaa gowracii la gowracay askarigii Welsh uu gowracay jiray 2013 la dhihi jiray Lee Rigby oo labada nin jiriyaka ee duurka cad ku bireeyay in ay xiriir fiican lahaayeen ragay aad iyo aad isugu dhow yihiin ay ahaayeen wadaadkan Sheikh Muumin Cabdiqaadir Muumin haddaba waxaa jiray sidoo ay soo xirtay sheegayaan hadda in uu maalmahan ugu dambeeyay dardar geliyay ismuujinta uu ismuujinayo Muumin taasoo ah asagoo video soo dhigay websayada ay leeyihiin ururadan videogaasoo 15 daqiiqo soconayay wuxuu kaloo soo dhigay odod fara badan buu soo dhigay
وهو هيستان لي سيدي دبن كلا شيرو لا صعدة أو يكون بقعبين محمد دولدين ولابد ما يكبر حسابين على الشباب محمد دولدين السكر واحد كويه رينا يا رب بعدين بيسو شيدين يان وانين وحلي رأي يا دوقفي عن قرشين تا هو قال له رأي يا مهم كوا السكر واحد كويه رينا يا سيد شرائح كانوا قريو إنه إن وين كي جارسة إنه السكر قرشية فليرة هل كاسو يكون بتاعي تد جاري إلا بقول يا فتريس ديت قف كان عادي جارسة وين كي كده إن رنتي وهاكم ملاي ساسي الدوك إنجليز كونو آدي آدو لصعدو وحي الشيغي يانو كلا إنو سنت كي لماذا كوني الشيغي توكي كغادة واقعي سوماليا إنو نغطو داليفات عصر وكاليف كاس دا أسلو مباراح كيهي إن هادا مركي اللي يروحا بنتي وقاميه داعش إها أبو بكر البغدادي وحال الشيغي إن أو ننك أتاغي يهي إنو ماشا مراح كنغرو وانين إنجليز كآدو يقالنا وأنا سوتشي ذكر وسيلة يقولي هنا وأنا سوتشي ذكر ضد فرد بدل وذكر كونفتي اللي رامد ذكر مارتي دين إسلام كتاعتي وذكر كإنجليز كتجينا فرد سوتشي ذكر وأنا ما تقعنا إن فنتي دبعت وين جين كين كرعيلي يعني جناد كقرية مكة ندارو أريد أسوار إن آدي هذا عصب سومالي الوع لقى شد داعش سيد اللي ريه هاي وحق القارن يا ولي يعني جناد بسوا قرية مكة إن أي أي تلمام يا إنه دون يا إنت قال يا هندا lugu soo jabshay in Iraq iyo Syria inay mataqaana aadaa xagga ay Soomaaliya buuraha wqooyi bari ay galaan halka ay dagaalkooda ka soo waayeen soo tababaran dad jihadiin ah dadka la tababaray kadibna lugu dalbaliyaha taariibka ah ee maraakiibta bariga horena ka shaqeysan jiray dafaalashada ee maraakiibta haddana isu bedelay inay taariib dadka taariibiyaan una soo taariibiyaan Yurub halkaas waxa laga baqayaa marka dad tababaran oo ama isqaxiya ama matalaadibaatooyin badan geysta inay xagga iyo Soomaali ka yimaadaan marka arrintan waa arrin digniin ah waa arrin sirdoonka laga helay oo ku socota reer Yurub oo dhan ama caalamkao dhan indhaha lagu soo jeedinayo indhihi daacish ee laleeyahay waa la soo jabiyey xagga Soomaaliya loogu soo jeedinayo taasoo iyadoona dhibaatadeeda iyo walwalkeedaba leh dhaabaaba waa maasutay abtidoon waa tahay markan waxaynu u gudbaynaa arrin kale oo aad muhiim u ah dowlayaal waddankan Britain muddo waxa uu ku hawlanaa sidii uu uga dhamaan lahaa hawlihiisa ka bixitaanka midowga Yurub iyadoo midowga Yurubna ay xujooyin badan ag dhigeen haddaba wasiirka u qaabilsan dowladda Britain arrimaha ka bixida Mr. David ayaa wareegii labaad maalintii Isniinta ahayd ee shalay waxa uu ka bilaabay xarunta midowga Yurub iyadoo wada hadalladuna la leeyahay weli way socdaan inkastoo Mr. David uu ka hadlay magaalada Brussels una sheegay in arrintu ay meel wanaagsan marayso waa taay abtidoon wareeggan labaad ee wada hadallada ka bixida muxuu kaga duwanaan karaa kii hore oo aad la socoto in la ysku mari weysnaa horta wareeggii labaad uu bilowday nadaaro saad u sheegtayba ingiriiska ka bixista Yurub xisad weyn bay ku abuurtay nadaaro arrintaasi waa arrin runtii mushkilo laba af laba abuurtay waa af halkan waddankan gudihiisa dhibaato weyn bay ka abuurtay waxaana la iskuma raacsana doodo badan baa hadda jira waxa la doonayaa ilaa 210,000 oo sharci oo European loo ahaa in British law laga dhigo arrintaas waxaa khilaaf ballaaran ayaa baarlamaanka dhexdiisa ka taagan iyo xukuumaddaba waxaa kaloo jira digniino fara badan digniino aad u fara badan oo ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee ingiriiska hadday ahaan leed xagga mataqaanaa weegi hore waxay ahaayeen xagga beecmushtarka ayaa digniino soo saaray weegan waxaa soo saaray saddex jaamacadood oo jaamacadaha waaweyn ee ingiriiska ah ayaa warbixin riboor ah soo saaray oo ilaa 400 beja madaaro riboorkaasu wuxuu sheegayaa inaysan ingiriisku u diyaar garaysnayn ka bixitaanka wadahadalladii way bilowdeen 20 bilood ayaa ka hartay xilligii loogu talagalay in mataqaana wadahadal lagu soo afjaro wax u diyaarna ingiriiska mare xagga hadday ahaan lahayd hadda food chain-ka ama cuntada ee daruuriga ah ee maalin walbaba ee socota shuruucdeeda hadday ahaan lahayd imaatikeeda dalka hadday ahaan lahayd wax u diyaarsan lama arko xagga beeraha yurub aad iyo aad gacanta ugu haysa
لحقا ساعدة كوبي حسا واح انجليس او ديان صلاة كوي تلي ريبور كانوا ليا ان حقا ما تقانا ان حقبتركا delivery system وده كان نلاش الله حقبتر لها واح ديان صلاة مرة حقا شقارة employment ايادا واحي كان موجيه قبتي اني مرغفة بدل كسو كتاقات تايس صلاة شقارة رقيس عيان لغير جرى يورب كي ايمادا او حقا بيراح كشقية شغالة رئيس كانوا يستعجيان واحد دياسات او كرانا مجران ميشا واحد كرو ايادنا ميشا تالا اللواتي قضب تاسواتر هالكام قداء انجريز واحد تالا اللواتي قضب سعودك هرون لسكو سعودك قاضي فاندقا مانتر هون تالا وامينا واتر حقوق دب ستيزن سايد يوروبيان حقوق دب وقضب كاللواتي اه فنان ستلمان العاقة الاغربو اس ديتك بليانا متقانا انجريز كاللوغا فرديو انجريز كنا معانو تدود كان عدي بارلمان الهاوس اوف كومانيس وصير كان ربا الدبابدو هذا لا عاد يادو قلب سنة يو يوروبيا كو يري اصلا يري سيديت المليان دي دوني ما يقعدا بنا كو سور فوريان لينا مركا نكا ولا هذا لا يوروب مراحلة كا انا وحي الفوري دا كالي انا وحد عن مقلي ياهي وحي تهي وقتي ويدو كو صعبة مركا haddaan arintan aan meel la saarin wada haajoodka lama galiyo ingiriisku wuxuu taagan yahay waa inay wada haajoodka suuqa sida aan waxa saasa macnaa xariirkeenu ahaan doono iyo wada tal dhaqaalaha iyo dadka waa waxa soo socda yurub waa diiday yurub ilaa labada qodob ee tan dhaqaalaha ah iyo tan ah ma taqaana xuquuqda ay dadku leeyihiin ilaa meel la saaro wax kale meel loogu dhaqaaqayo halka isjiid badan ba horta dhaqaalaha ka taagan waxaa jira kala iyaduna ingiriiska xaggiisa in dib u dhac ballaaran ka taagan yahay oo iyaduna hadda shalay markuu tagay wasiirka kabeesta David Davis markuu Brussels tagay isla xalay buu ka soo noqday taas waxay ku cadaynaysaa xataa dowladda culayska saaran Theresa May dowladda Maraykanka culays fara badan baa saaran madaaro majority ay baarlamaanka ku haysa waa yaryahay wasiirradu ma maqnaa karayaan oo baarlamaanka haddii sharci loo keeno waa inay tiradii u dhaafta haddii laba ama saddex maqraato laba ama saddex ay dhinaca kale ka raacdo waxa weeye sharci u socoraya ma jiro baarlamaanka waa laga helayaa tiradii marka waxay ku fadhisaa kursi liiqliiqanaya ayay Theresa May ku fadhisaa waxa kale oo iyadana jira oo soo kala dhaafay yurubiyaanku qoraal waxay ka sameeyeen jaraa'idada yurubiyaanku aad bay uga hadleen arrinta hadda meesha ay marsay ingiriiska wuxuu daraasan yahay ingiriisku waxa wada waa laga jacli luda jacli taa waxaa sidaa waxaa yiri jaraa'idka kasoo baxa jarmalka ee loo yaqaano der spiegel ee aad iyo aad u afka dheer leh taa ingiriisku wuxuu doonayaa wax saa'ida hadduu waayo waa guurayo meel kale wax saa'ida ka raadsanaya wuu naga tegayaa balse waxaa fiican si wanaagsan qorsheysan loogu kala tago faransiiska wararka kasoo baxaya ee baris waxay baris orod ugu jirtaa in dhaqaalaha reer yurub ee lagu maareej gareeyo magaalada london inay kala wareegto kuna dagaalanto sidii loo fakhri looga dhigi lahaa ingiriiska looguna qasbi lahaa siday ugu soo noqoto european union nadaara waa tahay abtidoon waa maadsan tahay waa tahay daawadayaal qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena waxaynu ku eegaynaa muddooyinkan warbaahinta maraykanka waxay si aada u hadalhayeen fadeexado la leeyahay way soo food saareen wiilka uu dhalay Donald Trump ee la yiraahdo Donald Trump Jr. Donald Trump Jr. waa iyadoo ay fadeexaduhu qaar ay haystaan oo la leeyahay madax iyo garyaqaanayaal waddanka Ruushka ayuu la kulmay arrinta doorashada aabihii ayuu kala hadlayay ayaa warar kale waxay leeyihiin iminka in la jabsaday oo lasoo saaray emailo uu leeyahay haddaba arrintan maxaa kasoo kordhay abtidoon nagaro reertana horta lugaha booqay kula jira reertana runtii arrintu dhinacooda uma shaqaynaysaa xilliga hadbeertaan waxaa jira in xilligii 2016 markii doorashada lagu jiray in xariir lala soo sameeyey Trump Jr. wiilka u dhalay Donald oo asagana Donald Trump Jr. la yidhaahdo in xariir lala soo sameeyey la yiri waxaan ku haynaa macluumaad aada iyo aada idiin rajabin doona mataqaana Mrs. Clinton ayaa farayda kaga haynaa arintaasna aad kaga guuleysan kartaan doorashada aad buu uga helay email baa loo soo diray emailka waxaa usoo diray nin la yidhaahdo Goldstone oo ingiriis dhalashadiisu tahay
روب جولدستون بالي هذا وح كهري يعني ما كروش كاي كهرو وهي طبعا ربنا بيا غانا سك استمرت هم قطة وح كورة بكرة عي ترامب بيلدينغ وكسر هرتشير منطقة نوايد هاوس كا كورة بكرة عي كورة كاس حقة غير ترامب وح كده يبقي دونالد ترامب جونيور وحكا قيب قلي كوشنا وويل كقبضة كقبة وحكا قيب قلي أسابنا ننكي مكا مامولي ننكي مامولي دور الشرع دونالد ترامب ولي بول مارفورد ننكا سولو أبنو كدب العيرين دورا فردقاس هلكاس الوقع تي وحكا فردقاس لنا عكالفة ديي قبر الله يرد أه وروشا ننكا اللي لأدو متغار ما سغنا جولدستون waxaa kala meesha joogay nin turjumaana oo ayaga u kala turjumayay marka waa la wada hadlay xogtaas waxay ku wada hadleen lama yaqaano laakiin in kulankaas dhacay ayaa waxaa helay jaraa'idka leh New York Times emailkiisana laga helay haddaba su'aal waxaa jirta aad iyo aad la isu weydiinayo xogta ayaa dusiyay dhowr meelood waxaa jirta in laga filay loo malaynayo inay xogtaan dusisay waa mido ninka lira kushna oo ah wiilka sadexda loo yahay inuu dusiyo waa wax dhici kara leeyahay maadaama asagii pressure la saaray kusha waa ninka kaliya hadda la shaqeeya Donald Trump oo si official dowladda Mareykanka ugu shaqeeya waxaa jira ninka markuu jagooyinka noocaas sare qabanayo nadaaro screening baa la marsiiyaa baaritaan baa la marsiiyaa sidoo ku marsiiyaa waxaa la yiraahdaa baaritaankaas waxaa la yiraahdaa 68 baa la yiraahdaa 68 form form leena inuu buuxiyo SF 68 form formkaas wuxuu ku soo sheegayaa cid alla cidii ajnabi ah oo noloshiisa xiriir la sameeyay kushna dhowr jeer uu bay ka sheegay formkii saddex jeer baa wax laga bedelay wax lagu soo daray hadba waxba la helayaa oo wallahi waxa waan ilaaw dib buu ku soo darayaa marka waxa dhici karta pressure-ka farax badan ee kushna haysta in ay keentay in mataqaano ee uga ka dusiyay sidaas waxa xaggiisa barashada sare yaray inkastoo asay xataa dhibaato u keenayso oo fadhigaa uu qariyay waa qalab waxa kaloo dhici karta arrintan inuu dusiyay inay dagaal waxa jira hoose oo aqalka cad ka socda Kushner iyo nin la yiraahdo Steve Bannon oo isaguna ah mataqaana la taliyaha madaxweynaha horay u dagaalameen dagaalkan horay u socday waxaa laga yaabaa in ay rabaan iska takhalusaan oo ayaga mid ka mid ah waa arrintan dusiyay oo wax dhici kara waxa kaloo dhici karta raggii hore la shaqayn jiray la cayriyey Manafort uu ka mid yahay xataa inay waxaan dusiyay oo wax dhici kara waxaase ugu runtiyaabka badan waxay tahay in laga yaabo in ruushka arrintan gudbiyey maadaama sidaan la soconnaba wiigankii ugu dambeysay xukuumaddii ka horreysay tan mataqaana Barack Obama waxaa jirtay in 35 mataqaana siyaasi oo ruusha laga cayriyey Mareykanka waxaa jirtay in xaafisi ay lahaayeen oo dhan laga xiray laba xaafis oo waaweyn ay ku lahaayeen midna New York midna Washington in laga xiray maadaama hadda muddo uu joogo Donald Trump oo uu soo celin waayey arrimihii uu sameeyey madaxweynihii hore ruushku tirsanayay ayaa waxaa dhici karta leeyahay inuu ruushku barashar uga dhigayo ama leverage uga dhigayo in Donald Trump lagu qasbo inuu mataqaana tilaabooyin soo dhaweynaya ruushku ku dhaqaaqo marka arrintu meel ay ka dusta lama garanayo laakiin waa arrin hor leh oo ku soo korortay haddii ilaahay idinkana leeyahay guriga reer Trump runtiina muddo badan aynay ka seexan kari doonin nadaara waa tahay arrintan muddo way soo jiitamaysay laakiin Donald Trump weli wuxuu ku adkaysanayaa in ruushka uusan wax taageeraha ku siinin inuu ka guuleysto Hillary Clinton waa taad ogtahay warbaahinta qaar dagaal culus ayaa kala dhaxaya sida telefishinka CNN oo kale arrintan hadday sii socoto Trump ma isleedahay culayskay kusii kordhin kartaa nadaaro culays aad iyo aad wey wax kalaa jira waxaa jira arrintan waxaaba dhici karta Donald Trump siisaba sida aan ka warqabno waa nin yaqaana qaabka raatirashada la yidhaahdo waa nin hadba isku daya meesha ay baashu saaran tahay inuu ka wareejiyo waxaa xataa dhici kartaa la leeyahay baashan in banaanka lasoo dhigo arrintan
inuu asaga laftiisu ka dambeeyo waa wax aad iyo aad u dhici kara. Runtiina Donald Trump nin la qiyaasi kara maaha, nin aad iyo aad u culus weeye, nin aad u dagaal badanna waaya. Sideedana qofku hadduu dee dagaal badan iyo nabarro badan aad geysato, dee dabcan adigu waa nabarrada waa kugu dhacaya oo taasu shaki kama taagna. Marka Donald Trump runti horta waa nabar ujoog, balse waxaan la kala garanaynin waxaan inuu wax qayb ka mid ah hadis kontrooli karo iyo inay yihiin wax fariisa ka baxay. Waxaa jira saddex baaritaan oo kala duwan oo Donald Trump ku socda nadaaro oo ku saabsan saddexduba xiriirka isaga iyo Ruushka ka dhexeeyey. Arrin kaloo saddexaad ayaa jirta nadaaro oo iyada lafteedu muhiimadeeda leh. Waxaaba laga yaabaaba ay mataqaanaa dadka siyaasadda inay dheeleeyihin oo dhici kara in seerfarada la jabsaday ee Clinton iyo Democratska laga jabsaday inaysan Ruushkuba jabinin waxa jabiyaba yihiin Donald Trump iyo kooxdiisa. Waa arrinta iyada lafteedu runtii aad iyo aad uxiisaha badan oo laysdhici kartaba inuu taasagu jabsaday arrintii dadka afka u saara xagga iyo Ruushka in Ruushka jabsadeen oo waxa ay yihiin wax uu farsamaystay oo siyaasadaysan oo uu ku qaldaya dadka, balse uu yahay in asaga uu ka dambeeyo iyo isaga iyo wiilka uu dhalay iyo wiilka uu sadiga u yahay kooxda reer Trump in ay yihiin dadka ka dambeeya ee jabsaday seerfarada macluumaadkana la soo baxay in ayagu yihiin ayaa arrin suurtagal ah. Haddayse taasu dhacdo oo ay xaqiiqadaas ay soo baxdo waxaa dhici doonta in maalmaha maalmihiisa Washington oo mataqaano uu fadhiyo White House ay tirsadaan doonaan nadaaro. Waa mahadsan tahay abtidoon daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkii bandhiga oo aanu maanta oo kale ku faaqidno waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida ka soconaya. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa injineer Axmed Warsame Abtidoon oo barnaamijka xiliyadan oo kale si weyn noogala qayb qaata. Abtidoon, aad baa umaadsan tahay. Barnaamijka waxaa noo farsameynayay Cabdifitaax Shirwac anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinaya inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.